waxa loo ballan qaaday nabigeena Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) maqaam al-mahmud meesha ugu darajad sareysa jannada in ilaahay isaga uu u diyaariyay waakii nabigu lahaa aadaanka markaad maqlaysaan faquulu mithla maa yaquulu al-mu'adhdinu mu'adhdinka ka daba dhahada buu nabigu yihi erayada uu leeyahay thumma salluu calayya aadaanka markuu dhammeeya mu'adhdinkuna igu salliya buu nabigu yihi (alayhi salaatu wa salaam) leanna markaa ilaahay wasiile ii weydiiya man sa'ala liy alwasiila taxallat lahu shafaaca ninka aniga wasiilada ilaahay ii weydiiya shafaacaddayda ayaa u xalaaloobaysa wasiilada ayaa nebigu macnayo wuxuu yidhi waa manzilatun fi ljanna waa manzilad jannada dhexdeeda ku taalla laa tanbagii ilaa licabdin min cibaadihi waarjuu an akuuna huwa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa manzilada ugu sarraysa ee jannada jannada la galo weeyaanta ugu darajo sarraysa addoon addoommaha ilaahay ka mida unbaa geli doona waxaana rajeyn